kulanti waxaanu xiiseynaynaa dhamaantii bakhyarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada barnaamij khaas ah oo aan ka sameynay gudiga ictiraaf raadinta wadanka Sweden oo aan ku booqday xafiisyadooda oo ku yaalla wadanka Sweden caasimadda magaalada Stockholm. Gudiga ictiraaf raadinta ayaa wada shaqayn weyn waxay la leeyihiin safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay magaalada tan Stockholm iyo guud ahaan wadanka Sweden. Haddaba gudiga ictiraaf raadinta oo ka kooban waa Xuseen Abaadir, Injineer Maxamed iyo sidoo kale aqoonyaha Samir oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan oo aan ka wareysanayo sidaad ka warqabtaan barnaamijyo aad waaweyn ayaa ka dhacay wadankan Sweden 18kii May iyadoo ay ka horreysay gudiga ictiraaf raadintu dadaallo fara badan oo ay sameeyeen iyo xidhiidho fara badan oo ay la sameeyeen baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay wadankan Sweden. ugu horreyn haddaba waxaan jecelahay bal guulo diblomaasiyadeed oo aada u ballaaran ayaa gudigu ay kasoo hooyeen intii ay hawsha ay ku jireen. waxaana jeclay bal in aan saddexdan mudane bal aan ka wareysto howlaha wadankan Sweden ka socda oo ay na fahansiiyaan xidhiidhada ay baarlamaanka la sameeyeen, sidoo kale xidhiidhada ay la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda. waxaana ku horreysiinayaa Maxamed oo allahy Injineer Maxamed kusoo dhawo telefishinka qaranka adiga asxaabtaaduba. bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, waad mahadsan tahay. marka hore Ramadaan Kariim adiga iyo dhammaan dadweynahayna daawanaya iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaalilandba. aan ku yar horeeya, marka hore waxaan rabaa inaan qodob yar ka idhaahdo guddidan ictiraaf raadinta xilligii la sameeyey iyo sababtii loo sameeyey inaan yadul istaago. guddida waxaa la sameeyey amba la magacaabay, waa guddi la magacaabay bishii February amba bishii labaad sanadkan aynu ku jirno 2016. sababta loo sameeyey amba loo magacaabayna waxa weeyaan in aynu dadaalkii aynu hore u wadnay aynu sii xoojino oo aynu sii labalaabno ayna aynu taageero wakiilka amba safaaradda joogta Sweden rawada safiirka ka tahay markaasi loo helo tiim adag oo arinta si wada shaqayn adag u dhex marto loo helo ayaa loo sameeyey. berigii hore way jireen oo dadku amba qof walba iskii buu arrimaha ictiraafka iyo wax walba maaragtay u wada jiray, laakiin waxaa timid baahi ah in loo baahan yahay tiim wada shaqeeya oo si magaranaysa cilmiyaysan arintan bal uga baaraandega oo arintan u howlgala. guddidana waxaa runtii magacaab waxay ka timid dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa maaragtay go-aankeeda lahayd iyadana magacaawday. waa guddi ka kooban 14 xubnood oo isugu jira xubno jooga dhammaan amba ku kala baahsan maran kara gobollada dalka Sweden. intaas waa guddidiiyo sababteeda. haddaan markaa yartaa taabto waxyaabihii intaa 14 bilood aanu jirray aan qabanay iyagoo saaxiibadeena iga dabamari doonaan, waxa aanu ku bilownay marka hore inaanu la kulanno jaaliyadaha dalkan iyo xisbiyada dalkan ka jira reer Soomaaliland, xisbiyada qaranka, si aanu talooyin u urursano. intaa kadib waxaanu sameynay inaanu xidhiidhyo la sameyno dhammaan xisbiyada ka jira dalkan Sweden ee Swedishka, kuwaga baarlamaanka ku jira iyo xildhibaanadaba. qoraallo badan baan u qoray, runtii jawaab fiican waanu ka helnay. waxay suurtagelisay inaanu ilaa 23 ilaa 15 kulan aanu la yeelano xildhibaano fara badan oo ka kala socda xisbiyada dalka Sweden ka jira, dhammaantood marka laga reebo xisbiga SD-ga loo yaqaano oo ah iyagu xisbiga lagu tiriyo xagjirnimo. kulamadaasi runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu usoo bandhigaynay xildhibaanada aanu la kulmaynay waxay ahaayeen of course Soomaaliland loo aqoonsan lahaa,
لكن إنكو كد إنكو كدولة نا حالة السياسة ما أنت كشرتا إن يه حقيقة كشرتا السياسة دلك السويدان كشرتا أو إن أغنى هاي إننا إمي كذا السويدان دياره هاي إن أي أكون صدان سومال إيه سومالان بل إن أي تلابو تلابو وقصي دوادان أو أكون سقصي دوين كرتا إن رجعنا لسه على كشيء كندونا وحكلو حلبانة دا كسكو وحنو لكولنا وسارة دارما دبده لفتر كده waxaanu la kulanay dad ganacsata oo maragta aan Soomaaliland uga sheekeynay fursadaha ka jira oo iyaguna runtii aad xiiseynaya marka halkaas aan ku soo koobay laakiin waa talaabooyinkii ugu horeeyeen markii hore markii gudeela magacaabay aanu qaadnay intaanu isku nimid oo aanu maragta qorshe dhiganay yani sanadkan waxaanu qaban doono runtii guulo badan ba ka soo hoyday miro badan bay dhashay oo aan xagga dambe nimanka programkan inta dambe ka sheegi doono laakiin wax qabadkii hore iyo talaabadii hore iyo gudida sababta loo aasaasay intaas ahayd hawshina weli way socotaa oo afar bilood maan imika jiray haddaba runtii waxa aan ognahay saxaafadda waddankan Suudaan lagu baahiyay in aad looga hadlay imika qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa baarlamaankan aad kala hadasheen bal markaa hadii aan Xuseen aan u soo wareejiyo in baarlamaanka waad la kulantay sida uu maxamed sheegay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda in kulamadan hadaba in aydu sameeyseen maxaa ka soo baxay bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waxaan doonayaa abdi kariin inaan ku salaamo ramadaan kariim adiga iyo baad tv gaba challenge kan iyo ka faa'iideysan iyo umada muslimka ana waxaan doonayaa inaan raayagana ramadaan kariim markaan inta ka gudbo warun balama badan baan sameeynay ruti aan qaadanay 15 baan maleeynaa inay ahayd marka miro far badan ba ka soo baxay marka mirahan aan runti aan ka wada hadlinay waxa kamida sidii looga qaadi lahaa ma garanaysaa safarka Soomaaliland aan lagu tigi karin xayiradaha taas dadaal badan baan saarnay runti iyada iyo waxay tahay يقارك لبا مركا وحوي رنتي تاس قول يعني وان كقول السنة سين مركا الله إيجو وايد حقوق باللوجة ضاضي دولة ده لحد هذا مركا سين الله إيجو مركا يذا ولي والقوم غيس هوشي دي لكن سيد وقتها إن شاء الله وحنا ملاين يعني وحول أكس حاجة كده لنضطه صوابت نوم حيتها هي عن وجد دبت تجني ميدكاس وحوي يعني وحيابة مركا هرمانين تسمالن هرتاجن ay kimi tay muqt marka wax weeyaan way jiraan dad badan oo runtii anaga nala soo xiriiray shakhsi ahaan oo yiri Soomaaliland baan investment runaan ka sameeyno dad suudisha dad kala chaaniba marka runtii marka si loo eego fashaykrinkeyo waxyaabo kale ayaa awgeed baan marka u tagi kareen muqt marka saadrad dad baan culays badan u saarnay marka inaan yani qodobka aad xog u gelinno muqt marka taasina runtii waxa la moodaa inaan meel fiican noo mariso wax go'aan laga ma gaarin laakiin runtii culays badan baan u saarnay insha Allah aanu sidii waaqtay inaan wax la moodaa inaan ku guuleysan doono insha Allah bidni Allah kariim Samir isaguna kamid ah gudiga ictiraaf raadinta waxa nagu maqaala ah in baarlamaanka wadanka Suudaan ee wasaaradda arrimaha gudaha dibadda wadanka Suudaan wasiirka si toos ah erayo fara badan loo weydiiyo oo ku saabsan Soomaaliland maxaa kamid ah in wasaaradda arrimaha dibadda in xildhibaanada baarlamaanku waxyaabaha ugu gudbiyeen aad ka culus ee jiraaidka Suudaan lagu soo qoray. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dhamaantii Ramadaan Kariim oo Islaam kaamilkiis joogan. Intaanan u gelin qodobadaas waxaan jeclaan lahaa sidii saaxiibaday sheegeen. Maxay ahayd markii aanu sameeynay kulamada aanu sameeynay xildhibaanada baarlamaanka state xisbi oo 7 xisbi oo kamid ah maqla laga reebo xisbiga SD maqla laga reebo ama waxa la dhaho Swedish Democrats. aan waxaan xog saareynay waxa kamid aha qodobadan xog saareynay waxa kamid aha koob in sida Xuseen sheegay xayiraad laga qaado Soomaaliland xayiraad saaran xayiraad safarka ay saaran sida Xuseen ka dhawaajiyay oo caqabad weyn ugu ah sababta is socodkii hadii ay dad xildhibaano wadankeena tagi lahaayeen hadii dad ganacsatay tagi lahaayeen dhamaan arrimaha soo dhan bay caqabad ku tahay sida Soomaaliya kale baan naga lamlo arkaa wadee waxa asan bay wasaaradda dhamaantid marka arrinkaas aan noqoto muhiim buu ahaa waxyaabahan kala hadalay waxa kamid ahaa in sanduuqa Somaliland Fund Development lagu shubo
caawimada Sweden bixiso intii la mar la meelaha kale inalka lagu shubo waxaa ka mid ahaa in hay'ad caawimada ee Sweden ay ka furato xafiis Hargeysa xafiis caawimaad ay ka furato hay'ad la siida la dhaho waxaa ka mid ahaa oo kale in safaaradeena meeshay taagantay kor looga qaado oo sidii safaaradihii Falastiin oo kale ahaan jirtay ama kurdidu hadda ay too kale in heerka safaaradeena sare loo qaado waxaa in badan amaad mudan safiiradda roo jaamac cilmi oo dadaal aad iyo aad u dheer waday sida maxamed sheegay in anaguna waxaanu ahay inaanu kabno dadaalkeedii kabnoonu wax badan ka kordhinaanu qayb ka noqono marka intaana su-aal intaanan u gelin waxyaabihii baarlamaanka doodihii baarlamaanka ka dhacay iyo waxyaabihi la isweydiiyey haddii aan ku yaristaago arinkaas safarada uu xuseen sheegaanu xoogga saaray wasaaradda arrimaha dibaddu waxay go-aan ku gaadhay in guddi farsamo ay u dirto waddankeenna Soomaalilan guddidaa farsamo ay soo indhaindheeyaan soo eegaan marka qiimeyntoodii la soo noqdaan oo maxay ahayd ay markaas halkan dee wasiirkii kusoo celiyaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda kusoo celiyaan marka guddidaas Soomaaliland bay tegi doonaan way soo arki doonaan weliba meelaha tegeen waxaa ka mid a Hargeysa iyo Berbera iyo Buurame iyo Burco inay tagaan oo soo eegaan oo bal dabeedna iyagu qiimeyn iyaga u gaaray soo samaystaan oo madax bannaan dabeedna ay go-aanta ka gaadhaan marka qodobada intaanan qodobada waxaan rabnaa inaan midnimo qaadno qodobadii la isweydiiyey ee la weydiiyey wasiirada la weydiiyey waxa ugu horreysay markaynu bil jirray oo guddicidaraantu bil jirtay waddankeenna waxaa ka dhacday abaar xumaa ka dhacday abaartii oo dad badan waliba galbeedka waddanka ka dhacday dad badan ba barakacay dad badan wax yeeshay markaas isla markii waxaan la xiriirnay xubnaha baarlamaanka baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay waddankan 349 laakiin xoogga waxaanu saaraa anagu xoogga saaraa guddida arrimaha dibadda u qaabilsan guddida siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan maxay ahayd baarlamaanka Sweden marka markii wayagaan la xiriirnay waxaan la kulanay Hans Linde ninka la dhaho oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga bidixda waxaa loo dhaafay Vänsterpartiet Hans Linde isla markiiba arrinkii wuxuu gudbiyey wasiirka arrimaha caawimada oo ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan wuxuuna yidhi sidee baa wax u qaban kartaan abaaraha Soomaaliland ka taagan maxaa Sweden qorsho u ah arrinkaas markiiba way ka jawaabtay wasiiradu way ka jawaabtay waxayna markiiba ay caawimo mariyeen UNICEF WFP iyo World Bank bay mariyeen waanu hubinay alaga kamaana hadhi Soomaaliland baan la hadalay waxaanu arrinkaas meydi soo gaadhay Sweden wax meydi la qabatay haban la yidhi oo kas jawaabeen markaas maadaama barnaamijka cabaar soconayo qodobada kalena waanu geli doonaa oo waxaan udeynayaa bal saaxiibadeen runtii aad baad u mahadsantahay Samir waxa aan saxaafadan runtii aad looga hadlay ka mid ahaa amaba baarlamaanka Sweden iyo wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbiyey qodob baa jiray macaawinada Soomaaliland macaawinada ku saabsan Soomaaliya Sweden ay siiso in xujo lagu xiri doono la leeyahay haddii aad farafaraysaan arrimaha dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo nabadgelyo ee ka jira Soomaaliland arrinta caawimada waa laidinka joojinayaa arrinkaa madinkaa u bandhigay dabcan waxay daba socotaa uun taageerada Soomaaliland iyo dimuqraadiyada ka hanad qaaday runtii waxaa maanta wax lagu farxaa ah in aynu haysano saaxiibo badan oo ku jira baarlamaanka Sweden oo danaynaya Soomaaliland ogolayna in wax carqalada ay ka hor yimaadaan dimuqraadiyadda Soomaaliland imika ka hana qaaday oo dabcan ay ku jirto magaranaysaa dhibaatooyin badan oo kaga yimaada xagga dowladda dowladdan imika taagta daran Xasan Sheekh marka waa la soo hadal qaaday in shuruud lagaga dhigo caawimooyinka la siinayo dowladda taagta daran in ay Soomaaliland arrimaheeda ay faraha kala baxaan oo shuruud looga dhigo maragta caawimada la siinayo waxaan rabaa runtii inaan mar labaad ku noqdo waxaad ogtahay dalmarow oo aad miidiyaha dalkan Swedenna aad kala socotaa doodaha baarlamaanka ka socdana aad kala socotaa in 4 bilood u dambeeyey ama 3 bilood u dambeeyey si aada loogu loo hadalhayo amba looga hadlo amba loo falanqeeyo arrimaha Soomaaliland dalkan Sweden hore uma dhicin runtii marka waxaan ku faraxsanahay in aynu inagoo gacmahays haysano dhammaan reer Soomaaliland inaynu runtii dadaal badan baryahan dambe ilaa sidii guddidan loo magacaabay aynu gelinay taasina waa ta sababtay in ay soo noqnoqoto
doodan iyo magaranaysa arrimaha Soomaaliland ama haday noqoto baarlamaanka haday noqoto miidiyaha xitaa imka meelo badan imka laga soo qoray shanid isteedii tan kii May oo runtii aad aan uga faa'iideysanay marka waa runtii waxaan u arkaa Google baan u arkaa iyo farxad in aanu durtaba anagoo aan waqti badan jirin in xoogaysatay hadalhayntii iyo saaxiibadii aanu ku lahayn siyaasadda dalka Sweden marka waxa kaloo jirta iyadana arrimta labada arrimood uu sheegay Samir iyo muxuu ahaa iyo Xuseen markasta oo aan la kulanno anagu of course ixtiraafku wuxuu ahaa yani hadafkayga guud laakiin mar walba waxaan hoos wadnay in Soomaaliland laga taageero waxyaabo badan oo hadhow u fududeyn kara in la aqoonsado amba in ay maaragtay sii horumarto oo ay ka mid tahay xagga mucaawimada ka mid tahay xitaa in arinta in safaaradda Sweden safaaradda Soomaaliland Sweden joogta in statuskeeda lahayd in kor looga qaado oo kaal laftigeeda uu yahay talaabo hore loo sii qaadayo aqoonsigii Palestine intaan la aqoonsan safaaraddeedu ma ahayn safaarad buuxda laakiin waxa ahayd safaarad magaranaysa level dhexdhexaada oo aan tan Soomaaliland ahayn marka waxyaabaha hadii ku guuleysano waxaan qabaa in ay sababi doonto in mustaqbalkuna aqoonsigana runtii uu noo yimaado Mudane Xuseen maxaad ka dareenteen dadkii iyo waxaad la kulanteen parliamentarian waxaad la kulanteen dad wasaaradda arrimaha dibadda marka isbarbar dhigto qadiyada Soomaaliland waddankan Sweden sidoo hadda uu arkay iyo markuu sanad ka hor ama laba sano ka hor maxay kula tahay bismillaah horta runtii Cabdikariin waa su'aal aad u fiican weeyaan anigu runtii surprise baan ku noqday ba waxay aad noqotay xiiso badan bay noqotay waxay aad noqotay in yani markii horan waxaan salaatalo waxaad kala kulmisaa markan su'aalaha iyo Soomaaliland iyo waxyaabo badan oo maaragtay aanu qorqorreynay si ay ballanka noo sameeyaan laakiin alxamdulillaah si wanaagsan bay nagu dhacdo waxa la moodaa inay xiiseynayeen ba markan u imanaynay moogta qaarkoodba markan yani loo bandhigay Soomaaliland iyo sidii tahay iyo sidii taariikhdii loo bandhigay yani surprise bay ku noqday runtii aqoon badan umay lahayn taasna waxa la moodaa dee taas khaldkana dee anagu maasa saari karna reer Soomaaliland waa yidhi inaa maaragtay inta badan dee dadka aan ogeysiino Soomaaliland inay jirtay waxyaabaha socaynkaas oo ugu saabsan moogtay marka runtii waxaan kula kulanay waji wanaagsan waxaan kala kulanay wanaag waxaan kala kulanay farxad waxaan kala kulanay runtii saaxiibtinimo inay diyaar noo leeyihiin iyo wax walba aan jecelnahayna inay maaragtay diyaar noo leeyihiin aan nagala qaban doonaan insha Allah runtii waynu wadanaynaa wareysigeenna way noo sii socon doonaa mar dhaweytoon xafiiskiina aan idinku imi waxaa tiraa dokumenti ay tusayseen aad tiraadeen saxaafaddu inay aragto oo kale lama ogola kulamo badan oo muhiim ah samayseen la faatay waxaa tiraadeen saxaafadda in lama ogola in ay yacni lagu soo bandhigo yacni ma waxa jira waxyaabo badan oo xasaasi oo aan idin jeclayn saxaafaddeena kaga hadashaan dabcan way jiraan waxyaabo badan oo xasaasi oo maqadiyad waddo siyaasada arrimaha dibadda waddo wax kasta ma bandhigi karto kulamada qaar aanu sameeyna xitaa maana shaacinba oo xitaa maana soo bandhigin kulamada qaar waa shaacina qaar ma shaacino sababtoo ah waddankeenu waa waddan cadow badan leh oo cadowgiisa leh siyaasadeena arrimaha dibadda waa cadow badan bay leedahay markaas saanu taa uga digtoonaano marka qof saaxiib samaysanayso dee saaxiibka hadii markaba laga warsheekoodo shaki baa iman kara meeshii marka badana waan isku daynaa inaanu adkeyno arrimaha dunida iyo islaamaan samayno waxa aad u xiisa lahayd 17 May maalintii 17 May maxay ahayd waxyaabaha kulamada aan samayno waxa ka mid ahayd inaanu warqad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Xuseen uu soo diro si toos ah aanu loo gudoonsiinay maxay ahayd gabadha maadaama wasiirka arrimaha dunida ay maqnayd oo marka New York jirtay inaanu gudoonsiinay gabadha u qaabilsan waaxda Afrika haysata oo la dhaho Amy Lawson oo markaas gudi ciidda faraynta xubna kamid ah iyo safiirada rada jaamacadda ilmiga gudoonsiiyay warqadaas sidoo kale xitaa waxaanu warqada gudoonsiinay maalintii 18 May oo gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden Kenneth Forslund ninkii la dhaho oo isna majority leader ka maxay ahayd ah baarlamaanka Sweden ayaa isna waraaqdii madaxweynaha gudoonsiinay runtii jawaab fiican bay ka soo bixiyeen jawaab iyo diilaba ka soo bixiyeen sida Xuseen sheegay xitaa waxay diyaar u yihiin inay tagaan oo ay waddankeena booqdaan oo soo iyagu indhahooda ku soo arkaan waxaan uga sheekeynay waxyaabaha aad ku xiisaha leh waxaa ka mid ah oo aan ku dhiirigelinay ummada reer Soomaaliland daawanaysa waliba dadka waddanka naga daawanaya su'aalihii la weydiiyay gudoomiyaha baarlamaanka
su'aalihii la isweydiiyey ee la weydiiyey wasiirka caawimada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Sweden Isabel Lövin waxaa ka mid ahaa inay Sweden taageerto sanduuqa Somaliland Development Fund inay taageerto oo caawimada ku shubto. Wasiirku inkastoo aanay si toosa u taageerin oo aanay ugu dhiirin inay arrinkaas ay si ay ku dhawaaqdo balse yidiilay muujisay inay samayn doonaan oo arrinkaas ay ka tashan doonaan. Waxay kala muujiyeen oo hadda la bilaabay waxaa la isku xidhayaa in ururada Somaliland, ururada reer Somaliland ee waddankan Sweden iyo ururada reer Somaliland ee waddankeena gudaheena wada shaqayn loo sameeyo. Wada shaqayntaas waxay noqonaysaa laba program kala duwan. Programkooda waxa weeye arrimaha haday noqoto xuquuqda aadanaha noqoto, haday noqoto dimuqraadiyadda haday noqoto, capacity building haday noqoto, waxa la sameeyay Sweden waxay sameysay program marka ah in urur reer Somaliland oo Sweden jooga iyo urur reer Somaliland oo jooga maxay ahayd waddankeena Somaliland jooga inay wada shaqayn sameyn karaan, lacag ka dalban karaan Sweden, oo marka ay Sweden ay fangareynayso programmada ay ka wada shaqeynayaan oo ah kuwa waddankeen lagu horumarinayo, haday noqoto xuquuqda aadanaha, haday noqoto dimuqraadiyadda, iyo haday noqoto maxay ahayd arrimaha haweenka. Sidoo kale waxaa jira barnaamij kale oo isna bilaabmi doona September oo Sweden ayna fulinayso ah in shirkadleyda waddankeena joogta iyo shirkadleyda waddankan joogta ee Somalilandriska waddanka jooga iyo Somalilandriska waddankeena jooga. Swedish Somalilandriska xagan jooga iyo Somalilandriska waddankeena jooga inay shirkado wadaag samaysan karaan oo shirkadahooda la maal gelin doono waxyaabaha ay shirkadu qaban doonaan. Shirkadaha haday shaqo abuur samaynayso ama dawaarlaha ahaato ama haato maxay ahayd hudeel ahaato ama haato farmasiya ahaato ama wax kasta ahaatay shirkadahaas in haddii adoo shirkada xaggan ku haysta aad waddankii tagto shirkad waddankii la xidhato in waxyaabaha samaynaysa la maalgelin doono. Marka wasiiradu waxay ku nuuxnuuxsatay ummadda reer Somaliland ay arrinka aad uga faa'iidaysato haday noqoto dhinaca ururada iyo dhinaca shirkadleyda labaduba inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kale ku darayaa dowladda Sweden siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeye waa feminist foreign policy weeye, waxay ku salaysaa siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeye sinaanta iyo dimuqraadiyadda labadiin inaga hayna. Anagu Soomaaliland baan nahay waddan dimuqraadiya, labaad sano dimuqraadiya ahaa, madaxweyne isbedeleen, baarlamaan isbedelay, calankiisii leh, ciidankiisii leh, la doorto madaxweynuhu, mid kale yimaado, mid kale baxo, had doorashooyin dhacayaan. Sinaanta rag iyo dumarka inkastoo ay nacamudankeen wadada lagu jiro hadda madaxweynaha uu dhowr jeer hor dhigay baarlamaanka in kooto lagu xidho dumarka inay baarlamaanka maxay ku yeeshaan tiro gaara. Marka sinaantiina waynu ku dadaalaynaa, waynu ku dhownahay, dimuqraadiyadiina waynu haynaa. Waa su-aashaadii baan daba socdaa ah miyay jiraan waxyaabo amba document amba kulamo amba waxyaabo idin sira? Dabcan way jiraan, marka hawl noocan kale lagu jira wax walba la soo bandhigi maayo at least inta hore ee ayna bislaan. Waxa aad u xiisa lahayd basha dhowey dood baa ka socotay baarlamanka Sweden oo runta ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo taageeri lahaa. Waxay tiri gabadh u doodaysa Somaliland oo ah saaxiibada ugu waaweyn ee dalkan Sweden Somaliland ku leedahay dalka Sweden oo Birgitta Ohlsson la yidhaahdo, waxaan aad ugu faraxsanahay lix sano ka hor, toddoba sano ka hor, shan sano ka hor aniga iyo dhowr qof baa ayaa Somaliland ahayn muxuu ahaa taageeri jirnay. Maanta laakiin xisbiyo badan iyo xildhibaano badan ayaa arrinta Somaliland nala taageersan. Marka waxay tiri waxaa ku faraxsan in aanan kelig ku ahayn ay soo bateen dadkii, taas waxay kutusaysaa in ay isbeddel u soo socdo. Marka iyadoo saas jirto haddana cadow badan baa jira oo isku dayaya in xitaa war beena loo gudbiyo, in xitaa wixii laga hortago, in si kastaa kugula dagaalamaya. Inkastoo ay ka dheregsan yihiin runtii adduunku maanta waxba u kala qarsoonaa oo Somaliland xaaladeeda iyo siday tahay way ka dheregsan yihiin, haddana dad baa jira isku dayaya. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar labaad runtii oo iyaduna aada faa'iido weyn Somaliland ugu noqon doonta in aanu isla garanay in wafdi ka socda baarlamaanka Sweden oo ah xisbiyo isku dhan oo xisbi keliya ahayn in ay tagaan dalkii oo ay soo indhaindheeyaan isla sanadkan. Arrintaasna insha allah waxaan soo sheeg gadaal baan kasoo sheegi doonaa waqtiga iyo xilliga, laakiin arrintaas inaanu isla garanay runtii guul weyn bay noo tahay, Somaliland guul weyn ba u tahay. Waxaana rajaynayaa kulankaasi marka uu soo dhawaado in loo diyaar garoobo oo dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland aada ugu diyaar garoobaan, waayo waa inoo fursad
intaas oo xildhibaan oo ka kala socda intaas oo xisbi dalka Sweden hore uma dhicin inay u tagaan Soomaaliland haddii noo yimaadaan doorashadiina inoo soo dhowdahay runtii waa fursad in laga faa'iideysto oo la tuso dalka iyo dadku soo shaqeeyaan ayaan jecelahay laakiin arrintaas iyadoo faahfaahsan waqtiga iyo xilliga iyo dadka yihiin gadaal baan kusoo sheegi doonaa ugu dambeyntii xuseen barnaamijkan oo aan ugu talagalnay in oo aydun si fiican oo qurux badan aydun uga hadasheen hataa tihiin guddiga ictiraaf raadinta tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee idiin hirgalay ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaan barnaamijkan ama fariinta aad diraysaan ka mid a horta runtii horta guushan dooneynay lama gaadhin oo waa waddo dheer baa loo marayaa laakiin runtii waxyaaba aada u fiican wan wanaagsan waan la kulanay dadaalkuna way sii soconaysaa xaggaas aan ka wadaynaa 23 xildhibaano ayaan iminka si toosa ma garanaysaa aan noo yacni u ogol Soomaaliland oo aan intaa daily la xidhina waxaan rabnaa inaan dabal ka dhigno marka waan wadinaa shaqada intaa kuma dhammaynayno waa Suud Maxamed ka dhawaajiyey runtii taa uu ka dhawaajiyey maxamed waa safarka inay xildhibaanadan ay ka imanayaan waa inaan raacino waa iyagii ka timid yidhahdeen waxaan rabnaa meeshii soo aragno taasna waa guul runtii waxaanagu aan ku jujubnay maaha waa wax xaggooga ka timid bayad marka anigu dee kolleyba san rajeynaya waxweyaan inaan dabal ka dhigno 23 waxaa ku jiray Sweden 394 xildhibaano dee xaggaa inaan gaadhnaan doonnaa intoodaba inay noogolaadaan insha allah waanu ku guulaysan doonaa insha allah waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo in aan idhaahdo haddaynu nahay Soomaalilandarka jooga khaasatan Sweden waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano inaynu wadajir markay noqoto danta guud iyo arrimaha qaranka inaynu wadajir uga shaqeyno oo aynaan xisbi iyo muxuu ahaa taaliyad amba magaalo amba dan gaar aynaan ku eegin marka waxaan jecelahay inaan inagoo gacmaha ishaysana wixii inoo soo horeeda waa guul wixii Soomaaliland ay Sweden u tartaana waa guul dhammaanteen loo wada taray waxaan jecelahay mar walbaan ku celinayaa in aan arrimahan oo kale wax arqaladeyna amba kala qeybin amba kala sheegasho amba wax noocaasa inaynu iska ilaalino wax wada qabsi baynu arrimaha ku gaari karnaa inagoo midaysan haddaynu gacmaha iswada qabsano waxaan qabaa inaynu guushana gaari karno guushana dhammaanteed aynu wada leenahay una xisbina lahayn anagu xisbi ma matalano markaan guddida nahay dhammaan xisbiyada waynagu jiraan dad xisbi kastaa marka anagu siyaasadda dhexdeena way naga maran tahay waxaan jecelahayna in aynu arrimaha ictiraaf raadinta innaga dadkeena xaggan joogay hadday noqoto siyaasiyiinteena kale dalkii nooga imanayaaba in ay inagoo si isku duuban aynu mar walba arrimahan oo kale aynu uga howlgalno saaxiibadi hadalka dhameeyey muhiimadda waxay tahay maadaama waddankeenu yahay waddan curdina uu yahay oo soo koraya waxaa muhiim u tahay laba siyaasadood ba in laga ilaaliyo siyaasadda kale laba siyaasadda amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda labadaas inay noqdaan lama taabtaan waxaynu meel uga soo wada jeedno u midaysannahay sideeda waxa yidhaa guushu way abyaal badan tahay laakiin guuldarada bilaaba marka hadda guuli timaado in qof kasti dhinac ula cararo kale waa wax dhici kara waa wax dabiiciya waaye laakiin waxaynu u baahannahay in qarankeena aynu guulo badan usoo hoyno 4 bilood bay jirtay guddiga ictiraaf raadinta 4 bilood may dhicin 25 sane ay jirtay maxay ahayd Soomaaliland in sidaasoo kale loo qaadan dhigay Soomaaliland oo Soomaaliland ay gaadhay meelaha lagaga dooday ay gaadhay 25 sane may dhicin waa 4 bilood dadaalkeennii wadajirkeennii iyo isku dubnaashaheennii iyo sidoo kale dadaalkii safiiradda rooda jaamac cilmi oo iyana hawl badan qabatay annaguna waxaan ku shaqeynaa waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland baan ku shaqeynaa dhammaan sidoo kale talawadaag baan la leenahay xisbiyada qaranka ee halkan dhammaan jaaliyadaha waa talawadaag baan la leenahay marka muhiimaddu waxay tahay Soomaaliland intay cadow haysata ayaa cadow ugu filan in iyadu cadow isu noqoto waa laga wanaagsan yahay waxaan kaloo inta aan ku darayaa oo iyana muhiimaddu ay tahay in aan hagaajino oo markasta gobollada waxaan la hadlayaa markan dadka reer Soomaaliland ee Sweden degan gobollada degantihiin xildhibaanada ka soo baxay toos ula xidhiidhaan qadiida Soomaaliland ka dhacdhicisaan annagu hadda haddaan ugu dicitay raanta nahay iyo wakiilka Soomaaliland aan nahay waxaan xoogga saarinaa xoogga saaraa waa guddiga arrimaha dibadda ee maxay ahayd baarlamaanka Sweden sidaa uu sheegay xildhibaanada iman doona tegi doona waddankeena
waxa dhici doona shir halan ka dhici doona oo Somaliland Conference in Sweden oo kale oo iyaguna ay iman doona halkan oo xagaana ay dadka iman doonaan oo halka dhici doona isaguna aan gudaha soo sheegi doono ee marka waxa badan ba jira dadaalku waxa weeye waan la isbaritaar oo in la is garab qabtaa ee waxaynu shaqeynaynaa waa qarankeenno kamid noqdo maxay ahayd qaramada adduunka kamid noqdo dadkeenno wax barasho hela taya leh oo markaas meelahan wax barasho iman kara maqal wax tiraafo wadankeenno dhaqaalihiisu kubco amaankeenno inta ka sii dheeraada iyo Africa Mission ka kanaa la ognahay Africa Mission ka kanaa la waxa weeye meel dimuqraadiyadda laga naceb yahay dad kale taliyaal ayaa ka taliyaan inama jecla marka inagu inaan jeclaano wadankeenno horumarino taas weeye dardaaranku taas dardaaranka ayuu yahay ee waan maasanta dimuqraadiyadda walaa ma qadri laha waxa muhiimad waxa aad u muhiim ah runtii dad badan waxa jira tani walba horta markii tahay qadiyada Soomaaliland meeshiis wax ka qabtaa iyo sidii maragtida iyo xiriir ku leeyahay xulba laakiin waxaan doonayaa anigu inaan chance kan ka faa'iideysto waxa jira dhalinyaro oo runtii siyaasiina oo aan doonayaa xagan aad uga mahadnaqo oo runtii waxa qabtaana de aan la soo koobi karaan aan rabo inaan meesha ka tilmaamo waxa weeyaan xilban amiir aadan sina runtii wax badan isna maragtay reer Soomaaliland wuxuu qabtaa sidoo intaasa inta kalena aad baan ugu mahadnaqayaa siyaasiinta kale iyagana reer Sweden oo Soomaaliland ah xaggana la joogay iyagana waxaan leeyahay dadaalkiina ka wada waa la idii baahan yahay waana isu wada baahanahay maragtay wadajir baa wax ku qabsan karnaa marka aan isla kaashano insha Allah daawada halka waxa noogu dhamaaday barnaamijkii khaaska ahaa ee aan kasoo sameeyay gudiga ictiraaf raadinta sidoo kalena la shaqeeyay safaaradda wadankan Sweden ay ku leedahay Soomaaliland waana barnaamij aan ugu talagalay xog wareysi waxaana arkayseen guulo farbadan oo ay dhalinyaradan iyo sidoo kale gudiga ay kasoo hooyeen runtiina saxaafadda iskuulka iyo baarlamaanka ayaa aad imika looga hadalaya arrimaha Soomaaliland waana wadal mucaadin Ilaah sida iyo nabadgelyo Thank you.